guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa 560 booyadood lacagtood ku wareejiyay maamulka gobolka Togdheer si dadka abaaraysan loogu dhaamiyo. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha heer qaran mudane Cabdiraxmaan Seeliici iyo xubna ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa kulamo kala duwan la qaatay maamulka gobolka, madax dhaqameedka iyo guddida abaaraha heer gobol, waxaana halkaasi ku wareejiyeen deeq lacag ah oo ay xukuumaddu ugu talagashay inay kaga qayb qaadato gurmashada dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Togdheer. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Nafaq oo mas-uuliyiinta kale wareegay deeqdani ayaa ka warbixiyay xaaladda abaareed gobolka Togdheer. Dhay maalin walba waxaanu dirnaa 93 booyadood oo u dhigma celcelis ahaan $135 ayay u dhigmaan marka cala booyad. Waad ka garanaysaa marka baaxadda iyo culayska ay leedahay runtii. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddiga heer gobol maxay ahayteen aan odaga u ahay oo iyagu har iyo habeen aan seexan oo intii abaartaasi jirtay habeenkii subaxii galabtii waqti kasta sida maxay ahayteen 93 booyadood marka ay baxaan oo deegaanada lagu kala tagay tagaan 93 kale oo deegaanada kale loogu talagalay ayay diyaarinayay. Waad garanaysaa culayska saaran. Sidoo kale waxaanu qoondaynay booyad walba siday meesha ay gaadhay guddi dabagasha oo tagta booyadaasi inay gaadhay inayna gaadhin iyo la socod arrinkaas inay maxay tahay dabagalaan ku sameyno. Wasiirada wasaaradda horumarinta biyaha Cali Mareexaan, deegaanka Shukri Xaaji Bandare, xanaanada xoolaha Siciid Suluub oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay doorka xukuumaddu ee samata bixinta bulshada ay saameysay abaartu. Abaarta dalkeena ku habsatay gaar ahaan gobolada Bari, iminka inkastoo goboladii kalena ku sii fidayso, xoog iyo xoog baa loo shaqeeyay. Gurmadkaas sida sanadkan loo aloosay loo abaabulay sidii ugu heerka sareysay bay ahaayeen. Gobolkan Togdheer iminka markaad isku darto saddex iyo goboladan ka farcamay ee Buuhodle iyo Daad Madheer iyo Togdheer, biyaha la gaadhsiiyey wuxuu gaadhayaa ilaa iminka intan iminka marka lagu daro maanta aan sidno 5,000 oo lood buu gaadhaya ama uu ka badnaanaya. Ceelal baa la qoday cusub oo emergency oo degdeg loo qoday oo iminka dee laga cabayaba kii caynaba saakada waa iminka xoolo way ka cabayeen saakadan. Ceelashaas degdega loo qadayna dee faa'iido badan iyo dhibaatooyinkii abaaraha wax badan bay ka tareen, waxayna dhibaatooyinka wax badan ka taray oo fududeeyey biyola'aanta deegaamada ilaa iyo bariga. Ceelal 1,000 ku dhowaa fadhiyey intii abaarta lagu dhex jiray. Intii ka horreysay diyaar garowgii 4 bilood ee u dambeeyeyba ceelal 1,000 ka badan baanu kicinay. Dadaal fara badan bay runtii xukuumaddu gashay, biyo badan baa la qaybiyey. Waa doorkii saddexaad ka iminka aynu u soconnaa ee gobollada Bari khaasatan, waa markii saddexaad ee lacag biyo dhaamisa loo soo diro. Guddi ahaan magaceeda anigoo ku hadlaya Nadford, waxa aanu 2,500 oo qoys diiwaangelintood oo cusub baynu insha allahu kariim ayaynu hadda bilaabi doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maadka barasaabka, barasaab ku-xigeenka, iyo in allaaliya inta dowladda ka socotay halkan joogta iyo guddidaba sida xilkasnimadu ku jirto ay runtii noogala shaqaynayaan. Haddaan nahay guddi ahaan noogala shaqaynayaan taakulaynta abaaraha, waxaanaanu leenahay ilaahay bay naga wada jasaayi siinaya. Waxaanaan iminka kaga baxayaa waxa weeye inaynu ilaashanno dhulka. Waraayn fadhiga ka kacno waxba ma karinin dowladda shicibe dad guri ka soo wada baxay baynu nahay aynu u tashanno sidaynu madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seeliici oo ugu dambeyn kulankani ka hadlay ayaa maamulka gobolka ku wareejiyay deeq lacag ah oo ay xukuumaddu kaga qayb qaadanayso gurmashada dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada miyiga gobolka Togdheer. Waxaan soo dirinay bal sidii loo maamulay iyo dadkii sidii loo gaadhsiiyey inaan ogaano waa 1,2 in xaaladdu dheendhahay ay kusoo aradno aan ku aragno dadkii iyo duunyadii baadiye biyo wixii halkii wax xaaladuhu marayaan inaan indhaha kusoo aragnaa yaan u soconaa. Waxaan halkan waxaan kaga dhawaaqaynaa saddex gobol waxaan u sidno. Ka horta waxaan sheeganaa in wixii maanta ka horreeyey inta badan gurmad ka socday saddexa gobol ku socday oo weli gobolladii kale aanan loo jeesan oo dhibaato ugu baantahay gobolada Bariga. Wixii maanta intaa ka horreeyey socday waxa ahayd hantidii dowladda iyo socdaynta badan
maanta anagu waxaan wadnaa ganacsatadeedii waxaan ka sidno isugeyn macnihii waxaan 2,000 oo qarankan ka wadno oo booyadood iyo 1,000 dahabshiila 3,000 baan anu wadna gob 3 gobol ee bariga usoo baxnay. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.